kulanta wanaagsan ku soo dhawaada barnaamijkan xogta shiine. Waxaan ku soo gudbino xogaha ugu dambeeyay ee warbixinada dunida iyo xogaha caalamka ee degal kasta. Barnaamijkan waxaan ku soo gudbin doonaa ra'iisul wasaaraha Pakistan oo in ka badan dalka Turkiga weerar ku qaaday dalka Faransiiska, si weynna u daba dhigtay kuna khasbay Faransiiska Macron inuu beddelo mowqifkiisii hanjabaadda ee dadka Islaamka ah iyo dalalka Islaamka ah ee sida weyn u cambaareeyey saacadihii ugu dambeeyey dalka Faransiiska, oo ay ka mid yihiin madaxweynaha Turkiga oo maalintii afraad sii wada hadalka kaga celisiyey Macron dalka Iiraan oo hanjabaad la mid ah oo diraya Faransiiska, iyo sidoo kale Soomaaliya jawaabta ka timi iyo fariimaha dagaalka ah ee dhanka Twitterka ay isweydaarsadeen hogaamiyaasha Islaamka ah iyo Macron oo ku qasbay Macron inuu beddelo mowqifkiisii uu ku afilgaadeynayay dadka Islaamka ah, iyo xogo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Barnaamijkeenan madaxweynaha dalka Turkiga ayaa 3 maalin oo isku xiga waxa uu adeegsaday ereyga kaga xanaajiyey madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron hadalka ugu dambeeyey ee isniintii uu ku celiyey madaxweynaha dalka Turkigu, balse ra'iisul wasaaraha Pakistan Imran Khan ayaa qaaday weerar jawaab u ah Islaam nacaybka madaxweynaha Faransiiska, iyada oo ay ku kaliftay in uu mowqifkiisa uu beddelo Macron kadib jawaab lama filaan ah ee dalalka Islaamka ah. Iiraan ayaa noqotay dalka ugu dambeeyey ee ka jawaabta dhibaatada Faransiisku ku hayo Islaamka, iyadoo ay sii kordhayaan khilaafka ka dhexeeya Faransiiska iyo Turkiga ee ku saabsan Paris bartilmaameedyada nacaybka muslimiinta. Madaxweynaha Turkiga ayaa ugu baaqay in la qaado guud ahaan ama la qaadaco alaabada ka imaanaysa Faransiiska guud ahaan dadka Islaamka ah. Waxaan ugu baaqaynaa in dadkeena inaysan weligood iibsan wax soo saarka Faransiiska, ayuu isniintii sheegay madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan xaflad taafur oo ahayd toddobaadka lagu qabtay caasimada Ankara oo lagu maamusayay dhalashada Nabi Maxamed nabad iyo naxariis dushiisa ha ahaatee. Wuxuu ugu baaqay hogaamiyaasha reer Yurub in ay joojiyaan waxa uu ku sheegay ololaha nacaybka ee uu hogaaminayo dhigiisa Faransiiska Emmanuel Macron oo ka dhanaa muslimka. Siyaasiyiinta Yurub waa inay yidhaahdaan jooji nacaybka uu hogaaminayo madaxweynaha Faransiiska Macron, ayuu yidhi Erdogan isagoo ku celiyey maalintii 3aad oo isku xigta in hogaamiyaha Faransiisku u baahan yahay baaritaan maskaxeed. Isagoo la hadlaya hogaamiyaasha kale ee dunida, wuxuu ku boriyey haddii dhibaato ka dhacdo Faransiiska aan wada ilaashanno muslimiinta. Isagoo sii hadlayay wuxuu sheegay in maadaama baarlamaanka Yurub uu ka hadlayo arrin kasta oo la xiriirta Turkiga, ay qalad tahay in ay ka aamusto Yurub iyadoo la wajahayo nacaybka baahsan ee muslimiinta kaga imaanaya Macron. Dhowr wadan oo Carab ah ayaa iyaguna waxay qaadeen tallaabooyin. Turkiga, Iiraan iyo Pakistan ayaa cambaareeyey aragtida Macron ee ku wajahan muslimiinta iyo Islaamka. Ra'iisul wasaaraha Pakistan ayaa qaaday dagaal xoog leh oo ka dhanaa Macron, isagoo xataa qoraal u diray mulkiilaha Facebook in uu mamnuuco nacaybka Macron ee Islaamka ka dhanka ah, isagoo tobaneeyo qoraal oo isdaba joog ah Twitterka ugu jawaabaya oo kala ahaa Carabi iyo Ingiriis. Ra'iisul wasaaraha Pakistan Imran Khan ayaa yidhi dhiirigelinta tooska ah ee soo bandhigidda kartoonnada xunxun ee nebigeenna iyo weerarka Islaamka waa caddeyn faham la'aanta haysata madaxweynaha Faransiiska Macron. Weerarka iyo dhaawaca dareenka malaayiin muslimiin ah iyo adduunka oo dhan, ayuu yidhi Imran Khan. Wax yar kadib, madaxweynaha Faransiiska ayaa u muuqday inuu dareemay culays weyn oo qabsaday kagana yimid dalalka Islaamka ah, wuxuuna yidhi qoraal uu Twitterka ku qoray madaxweynaha Faransiiska laba farriin oo kale oo Carabi ah iyo mid Ingiriis oo uu qoray madaxweynaha Faransiiska Macron: isma dhiibi doono, waxaan xushmeynaynaa dhammaan kala duwanaanshaha si nabad ah, ma rajaynayno qodbad nacayb ah iyo istifaac dood ah mar kasta, waxaan la jarnaa dhinaca sharafta bini'aadanimada, ayuu yidhi Macron. Intaa keliya maaha jawaabta ra'iisul wasaaraha Pakistan ee Macron. Imran Khan ayaa sheegay in Facebook madaxa fulinta ee Mark Cyber ay weydiisanayaan in la mamnuuco cuqdada qoraalada Macron, isagoo sheegay inay tahay in loola dhaqmo si la mid ah sida cadowga dunida. Ra'iisul wasaaraha Pakistan wuxuu yidhi adduunyadu maahan inay sugto inta muslimiinta la dhammaynayo iyo inaan la mamnuucin Islaam nacaybka sii kordhaya, isagoo iftiiminaya jawaabta Faransiiska
ee madaxgoynta macallinka dalka Faransiiska Mr. Khan wuxuu ka digay in faquuqida ay si lama huraan ah u horseedeyso xaq jirin, isagoo intaa ku daray waa waxaan adduunyadu u baahnayn. Ra'iisul wasaaraha dalka Pakistan wuxuu dalbaday in la mamnuuco Islaam nacaybka iyadoo la tixraacayo xadgudubyada baahsan iyo cayda loo geysanayo dadka muslimiinta ah ee baraha bulshada. Waxaan ka saari doonaa hadallada nacaybka isla marka aan ogaano, ayuu yidhi afhayeenka Facebook-ga hadal uu soo saaray, isagoo intaa ku daray in shirkaddu aqbashay inay weli hayso shaqo badan oo ay qabato cadaadiska kaga yimi Pakistan iyo dowladaha adduunka oo dhan oo ku baaqaya in wax laga qabto si looga hortago shabakadaha bulshada inay noqdaan warbaahin faafisa nacaybka iyo macluumaadka khaldan. Facebook wuxuu qaaday tallaabooyin badan oo si taxadar leh uu qaaday. Ra'iisul wasaaraha Pakistan ayaa warqadiisa uu diray mulkiilaha Facebook fiidnimada Axadii, waxa uu sheegay Imran Khan inuu ku baaqay in fiiro gaar ah loo yeesho Islaam nacaybka sii kordhaya ee dhiirigelinaya nacaybka, xag jirniinta iyo rabshadaha adduunka oo dhan, gaar ahaan baraha bulshada sida Facebook. Waxaan ku faraxsanahay inaad ku dhaqaaqday in si saxa u mamnuucdo qoraal kasta oo dhaleecaynaya ama su'aal gelinaya xasuuqii Holocaust, kaasi oo ahaa dhammaadkii bahalkii Naaziga Yuhuudda ee Jarmalka iyo Yurub oo dhan. Si kasta ha noqotee, maanta waxaan aragnaa culays la mid ah oo ka dhana muslimiinta meelo badan oo dunida oo dhana, ayuu sheegay ra'iisul wasaaraha dalka Pakistan Imran Khan. Mr. Khan wuxuu sheegay in muslimiinta loo diiday xuquuqdooda muwaadinimo iyo xorriyadda dimuqraadiga ee ay ku labistaan una cibaadaystaan sida iyagu doorteen, isagoo tusaale u soo qaatay dalka ay dariska yihiin ee Hindiya iyo sidoo kale Faransiiska. Wuxuu sheegay in Hindiya ay sharci iyo tallaabooyin ka dhana muslimiinta ay qaatay, sidoo kale dilalka qorshaysan ee muslimiinta iyo eedaynta muslimiinta ee dhibaatada cudurka COVID-19 in loo turjumayo ifafaalaha xun ee Islaam nacaybka. Dhanka kale, Iiraan, ciidamada ilaalada kacaanka ee Iiraan ayaa si kulul u cambaareeyey taageerada saraakiisha Faransiiska ee ku saabsan kartoonada sharafdhaca ah ee ka dhana Nebi Maxamed nabadgelyo iyo naxariis dushiisa ahaatee, iyadoo xustay Iiraan in mashruuca Islaam nacaybka ee Faransiisku uu kaliya dhiirigelinayo dhicitaanka lama huraanka ah ee Maraykanka iyo nidaamka sahnuuniyadda. Siday sheegtay bayaan ay soo saartay Isniintii, ayay ku sheegtay in mashruuca Islaam nacaybka uu galay waji cusub kadib markii majalada Charlie Hebdo ee Faransiisku ay daabacday kartoono hor leh sharaf dhac ay ugu sameynayso Nebi Maxamed nabadgelyo iyo naxariis dushiisa ahaatee, isla markaana madaxweyneyaasha anshaxumada ah ay taageerayaan tallaabada. Hay-adda ilaalada kacaanka Islaamiga Iiraan waxay xustay in tallaabadani ay caddeynayso khilaafka weyn ee ka jira reer galbeedka, gaar ahaan Faransiiska oo sheegta inuu yahay hormuudka waxaa loogu yeedho xorriyadda hadalka ee Yurub, oo isku dayaya inay qariso guuldaraysiga ka hordega horumarka Islaamka. Inkasta oo si adag loo cambaaraynayo tallaabada Islaam nacaybka, ayaa qoraalka ilaalada kacaanka Islaamiga waxa uu xusay mashruucan fashilka ah, kaasoo si kasta ha noqotee soo dedejinaya dhicitaanka lama huraanka ah ee Maraykanka iyo maamulada taageersan ee sahnuuniyadda, siday sheegeen saraakiisha kacaanka Islaamiga ee Iiraan. Iyadoo dhanka kale si weyn looga falceliyey gudaha Soomaaliya, hadallada kasoo yeedhaya Faransiiska, culimada Soomaaliyeed ayaa si weyn waxay caro uga muujiyeen hadalka madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron kadib dhacdadii lagu dilay macallin u dhashay dalkaasi oo ardaygiisa tusay sawir gacmeed laga sameeyey Nebi Maxamed nabadgelyo iyo naxariis dushiisa ahaatee. Hay-adda culimada Soomaaliyeed oo kulan ku qabatay magaalada Muqdisho ayaa dhaleeceyn u jeedisay madaxweynaha Faransiiska culimada Soomaaliyeed, iyaga oo gudanaya waajibaadka saaran ilaalinta diinta Islaamka iyo danaha muslimiinta. Waxay dhaleeceynayaan hadalka iyo mowqifka madaxweynaha Faransiiska, ayuu yidhi Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo ah gudoomiyaha hay-adda culimowdiinka Soomaaliyeed oo akhriyay bayaan ay soo saareen hay-adda culimowdiinka Soomaaliyeed. Sheekh Cabdiqaadir Sheekh Maxamed Nuur Soomo oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed ayaa dhankiisa BBC waxa uu sheegay in Macron uu dhaawac u geystay diinta Islaamka isla markaana dagaal toosa uu ku qaadayo muslimiinta. Wuxuu go'aansaday in dagaal toosa uu ku qaado diinta Islaamka iyo dadkeeda. Nebi Maxamed nabadgelyo iyo naxariis dushiisa ahaatee, in sharaftiisa wax laga sheego waa duulaan cad oo lagu qaaday diinta Islaamka, waa duulaan lagu qaaday dhammaan Islaamka, ayuu sheegay Sheekh Soomo. Sheekh Soomo ayaa sidoo kale sheegay inay soo dhaweynayaan go'aanka qaar ka mid ah dalalka carbeed ay ka soo saareen arrintan. Dalalka diiday
waxyaabaha laga soo saaro dalka Faransiiska ayuu hambalyo u diray. Arrintan waxay ka dhalatay hadalladii dhowaan lagu tilmaamay kuwa sii horinaya xasaradaha ka dhashay sawir gacmeed lagu aflagaadeynayo nebiga suuban, isla markaasina ay adeegsanayaan majaladaha kartoonada ee dalka Faransiisku. Sawiradaas oo dhowaan uu daabacay jariyadda Charlie Hebdo oo dhowr jeer lagu weeraray Faransiiska mar uu baahiyey muuqaalo ka dhana diinta Islaamka, Macron ayaa ku celiyey inaysan ka tanaasuli doonin xorriyadooda ay xaqa u leeyihiin. Sawirada warbaahintaasi ay daabacayaan taasi oo warbaahinta dunida iyo dalalka Islaamka ay ka dhigaan dabadbaxyo ballaadhan oo dalalka qaar sii xoogaysanayo. Ilaa iyo Isniintii, Macron wuxuu hadalka jeediyey xilli aas loo sameynayay macalinka la bireeyey kadib markii ardaygiisa uu tusay sawiro ka dhana Nebi Maxamed nabadgelyo naxariistusiisa ahaatee. Sheikh Soomo wuxuu yidhi, dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo madaxda qaranka waxaan ugu baaqaynaa in waajibkooda uu yahay ilaalinta diinta, waa inaan arrintaasi aan ka dheedhinaa oo xiriirka u jarnaa Faransiiska. Faransiisku wuxuu u muuqdaa inuu ka warhayo caadada iyo xanaaqa bulshada ee dalka Islaamka ah ee ka dhana madaxweynaha Macron, taasi oo ku kalifaysa mowqifkiisa inuu beddelo oo uu daabaco dhowr fariin oo isugu jira carabi iyo weliba Ingiriis. Dowladda Faransiiska ayaa dalalka ka cadhooday arrintaas ugu baaqay inay joojiyaan diidmada ka dhanka ah alaabta ay soo saaraan dalka Faransiiska.